golaha culimada ee sunnaha ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxay ugu baaqeen madarista quraanka ee ku yaala magaalada Mombasa in ay si laba jibaaran isla markaana ay xoojiyaan barashada diinta islaamka amma yatasaalun anin nabil azim alladhi hum fi mukhtalifun qaar ka mid ah culimadani oo ka hadlaysay munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday wax ka barata madrasada Daru Rahma oo tiradu ay gaariso 12 arday oo xifdisay Qur'aanka Kariimka isla markaana halkan lagu siinayay shahaadooyin ayaa waxa ay sheegeen in barashada Qur'aanka Kariimka waa aasaasi u ah fahamka diinta Islaamka haddana loo baahan yahay ardayda xifdisay Qur'aanka Kariimka in loo sameeyo goobo kale ay ku sii bartaan diinta Islaamka iyo loo sidoo kale kutubta aasaasiga ah fahamka war Qur'aanka qabsada xadiggaas waa xadiggii Ilaahay Ilaahay baa gacantiisa ku haya idinkuna waad haysataan xujista si fiican u adkaysta xajista haajira fa innakum lan tadilluu walan tahlikuu xadigga haddaad haysataan ood ku dhagtaan mana umaysaan mana baadiyoobaysaan mana halaagsamaysaan haddaadiita waxaan xisaabahayay 10 dugsi oo Mombasa ku yaal oo 10 gudugsigiiba 10 xafaada ay ka soo baxaan meeqa weyn waa boqol weyn limaada macad intee la iskaashado macad diini oo aqoontooda lagu sidhiso loo sameyn waayo intay un dugsiga kaliya taagan yihiin Ar-Rahma waxa weeyaan Daru Rahma 10 caruur oo Qur'aanka xifdiyay bay soo saareen ku kalena 10 dugsi oo min 10 cunug soo saartay waa boqol weyn macad iyo college aan u sameyn lagu xareeyay hal sanad sida halkan lagu dabaaldegayo sanad kasta fowj ka soo baxa ilmaha hadda madaxa dhalinay anaga ma aragtay waxa u keensan ku aamin waa macallimiinta anagii dhalinay maanta ma aragtay tabarka loo waxbari la anagu hadda qaar kan macallimiin ay yihiin marka waxa idin leenahay jazaakum allahu khayran wa anna anna wa anil muslimiin marka ilaahi ma aragtay adii abal mariyo waxaan ma aragtay dadarmayna dhamaantayn nasaday nafsadiina ba macallimiinta inay ku sabraan cilmigaas iyo diintaas iyo fadligaas ay ka barayaan waxaan rabaa runtii inaan maaragtay walaalaha ku baraarujiyo waxa loo baahnaan lahaa waxa la yiraahdo in maaragtay caruurteenna aan ku tarbiyeyno cudurkan hadda aafeeyey ummadda oo qabiilka la yiraahdo qabyaaladda la yiraahdo siday uga baskoon lahaayeen ayagoo kuwa soo socda jiilka soo socda macallimiintu inay tarbiyadooda ku daraan inay caruurta dhexdooda maaragtay ka dhigaan jacayl iyo mawaddo iyo ilaahay dartii inay walaal ku noqdaan inay baraan in macnaha muhiimaddii qur-aanka kale ilmaha in la baro laakiin dhaqankii diinta in la barin haddaad akhrisa qur-aanka waxaad arkaysaa ambiyada oo dhan ilmahooda waxyaalaha ay asaaska uga dhigi jireen ayna ku tarbiyeyn jireen waxay ahayd caqiidada iyo in laga fogaado ashirka walciyaadu billaah iyo biru lwaalidayn walamru bilmacruufi waalnahyu cani lmunkar waxaan leenahay Daru Rahma allah idin barakeeyo horay u socda dadaalkiina aad u fiican yahay waxaan rajaynayaa madaarista taxfiidka sidoo kale in barnaamijkan taxfiidka waa lagu guulaystay barnaamij kale oo barnaamijkaas dhaafsiisan inay intay fadhiistaan ay ku fikiraan insha allahu tacaala khayrakum man tacallama alqur'aana wacallama waxaa idinku khayr badan kuwa qur'aanka bartaa isla markaana dadka sii baraa wejiyadooda caruurtan yaryar waxaa ka muuqata farxadda aad u sarraysa iyadoona ay noqonayaan dufcadii 10aad ee dhammaysa barashada qur'aanka kariimka maxamed cabdi bootaan warbaahinta istaa magaalada mombasa